aan waxba laga qabanin bal dawladdu waxay maamusho la weydiinayna shidaalkii ma maamusho layrkii ma maamusho marka waxaan leenahay madaxweyne iyo wasiirka ganacsigaba ummadda wax looga qabto shidaalka qayb bay ka tihiin oo xukuumaddu qayb bay ka tahay litirka baatroolka wuxuu ahaa 5,000 maalintii madaxweynuhu ka qabsaday maantana waa 10,000 oo shilin oo waxaan aan laga geli karin dawladdu waxa ka shaqaysay waxay qabatay oo bulshadu u tartaba ma garanayna imika bal horoosa loo eego annagu haddaanu nahay dumarkii tagaasileydii aad iyo aad baan ugu dulmanahay horta runtii madaxweyne biixi intii madaxweynuhu jamhuuriyadda soomaaliland uu runtii horta fuulay meesha runtii shidaalku hadday noqoto hadday miceeshadii noqoto hadday leerka noqoto hadda wax waliba imika cirkay marayaan haddaan hoy tagaasileyaasha iyo shacabka soomaaliland waxaanu ka cabanaa miceeshadii oo cirka martay siibayta xukuumaddan kulmi haystay wala afartan sano muuse haystay shidaalkii baa lagu qaaliyoobay litirka 10 kuma maraya dhaweeya qof waxaan ku qaadaa 2 kiilomitir 10 kuna shilin bal maas bixinaysaa halkan waxaan fariin uga dirayaa maxay eeday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi waxaan leeyahay horta madaxweyne in danta la eegi waayo bulshada waxay caddaynaysaa dee malaha codaal loo hayo dadweynaha ama shicibka muuse waxaan dedelka ka daayaa adiyo wasiirka ganacsiga qaar ka mid ah tagsiilayaasha magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Fujista iyo Brabogosta ayaa sida fiinta uga qayliyay shidaalka maalmihii ugu dambeeyay qaaliyoobay ee haatana maraya 10,000 kuna shilin tagsiilayaashaasi waxay fariin dheer u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen ilaahay baa mahadle waxaan ka hadlaynaa shidaalkii qaaligaroobay marka waxaan leenahay bal madaxweynaha iyo wasiirka ganacsigu waa inay wax ka qabtaan shidaalka iyo miceeshadan cirka isku shareertay ee aan waxba laga qabanin bal dawladdu waxay maamusho la weydiinayna shidaalkii ma maamusho layrkii ma maamusho waxa laala waxay dadkii shicibka laga qabanaya ma jirto doorashuma lagu mashquuleeyo ururhayo wax aynan meeshaba ul marka waxaanu ka hadlaynaa ina waaraana wax laga qabto shidaalkana wax laga qabto raashinkan iyo miceeshadana wax laga qabto dadka ganacsatada kale dawladda haddii aanay ciddaba aanay la xisaabtamin bal waxma maaga qof waliba wixiisii baa xor noqday marka waxaanu ka hadlaynaa in wax laga qabto waxaan daacirka isku wada shareeray shidaalka weyn ogna dunidu wuu ka kacay laakiin waxaa jirtay innaga in shirkad la yidhaaha taraafaguure la siiyey shirkadaasi deetna ay sii saarto waxaan macquul ahayn inay ummaddu qaadi karin marka waxaan leenahay madaxweyne iyo wasiirka ganacsigaba ummadda wax looga qabto shidaalka qayb bay ka tihiin oo xukuumaddu qayb bay ka tahay khaasatan wasaaradda ganacsigu qayb bay ka tahay iyadaa qiimaha kordhisay shirkad gaara u xidhay waxaana marka cid la xidho wuxuu doonuu iska noqonaya waxaa dunida ka jira wax saayida baa kasii jira innaga wax laga qabto waan leenahay marka litirka baatroolka wuxuu ahaa 5,000 maalintii madaxweynuhu ka qabsaday maantana waa 10,000 oo shilin oo waxaan aan laga geli karin dawladdu waxa ka shaqaysay waxay qabatay oo bulshadu u tartaba ma garanayna imika laba xusbuu mucaaradn bay rirtaa dadkii abaara waxa suuqay waxa sixilbarar baa suuqay dana la dalay bulshadu ka qabtay ka hadashaba day garabayno shidaalku aad iyo aad buu noogu qaaligaroobay baabuurtii yaryareed iyo baabuurtii waaweyneedba way ka sinaadeen sababtoo ah dee danyarta hoosa loo eego xukuumadda waxaa jira dad ganacsata oo doonaya inay keenaan shidaal shaban oo loo diiday inay soo dejiyaan bal horoosa loo eego annagu haddaanu nahay dumarkii tagaasileydii aad iyo aad baan ugu dulmanahay runtii shidaalka dunida uu ka qaaliyoobay saameyntiisina waxaa iskale dagaal ka socda u dhexeeya ruushka iyo ukrain runtii waxaan leeyahay dowladda soomaaliland iyo madaxweynaha inay shacabkooda hoos u eegaan runtii u naxariistaan layrkuu qaaliyoobay gawaaridii shidaalka lagu shubay qaaliyoobeen wax kasta in la dabciyo oo dadka loo naxariisto ayaan soo jeedin lahay horta runtii shidaalku waxaan horta soo gaadhnay isagoo 5,000 oo shilina ay wuxuu marayaa shidaalkii 10,000 oo shilin horta runtii madaxweyne biixi intii madaxweynuhu jamhuuriyadda soomaaliland uu runtii horta fuulay meesha runtii shidaalku hadday noqoto hadday miceeshadii noqoto hadday leerkii noqoto hadda wax waliba imika cirkay marayaan haddaba waxaan odhan lahaa anugu horta waxa weeyaan danyarta in la eego oo hoos loo eego ayaa horta qurux badan ayaa horta wanaagsan marka waxa weeye shidaalku runtii maanta dee baabuur lama sii wadan karayaba tagaasidan runtii aanu dee ku ganacsanana runtii dee maanta laguma sii ganacsan karayo waayo dadkii dee runtii la qaadayo waxba maanta laguma kordhin karo qof macmiloo maanta aad qaadaa hadaad istiraado maanta wax ku kordhi
moogalaanayaba qofkiina de runtii markuu leerkii uu qaali ku yahay uu qaali ku yahay shidaalkii uu qaali yahay ay miciishada qaalatay runtii waxba lama dhaqdhaqaajin karo anigu waxaan oran lahaa wasiirka ganacsiga dadkaaga iyo dalkaagaba hoos u eeg shidaalkii oo kacay haddaan hooy tagaa sidayaasha iyo shacabka soomaaliland waxaanu ka cabanaa miciishadii oo cirka martay siibayta xukuumaddan kulmihaysta wada afartan sanna muuse haystay dowladdii wax allaaliya waxay maamusho garameyno shidaalkii ma maamusho layrkii ma maamusho miciishadii ma maamusho wax allaali waxay maamushaa ma jirto intaba in gaara wixidha markaa bal dowladdu waxaan allaali waxay shaqadeeda ku gabtay daabaha sheegtay oo umadda waxay ku halayso dadkana waa dadkii kursiga saaray berina anagu ma ridayna haddaan maanta waxbana laga qaban waayo waxaan u baaq dheer u diraynaa wasiirka ganacsiga miciishadii oo cirka ku xidhatay siiba shidaalka iyo cuntadii dadka waxaa jira qaar aan awoodin dee aan iska bixin karin shidaalka iyo cuntadaba kuwaana dee in hoos loo eg loo naxariisto xukuumadda muuse biixinaytii dalka haysatay cirkay ku xidhatay dee muuse waxaan dee dalka ka daayaa adiyo wasiirka ganacsigu shidaalkuu nagu qaaligaroobay allaahuma salli calaa maxamed waddo ma haysano waddooyin hagaagsan ma haysano halkaasaan taaganay halkaasaa cashuur la naga qaadaa sagaashankaba halkaasaa lala dhacayaa baabuurteeda dhengad gaar ahaan laanta taraafiga jirdil baa lanagu hayaa waxaan doonnaa in shidaalkan loo jabiyo cashuurtan dee lanaga qaadayo waxayga lanoo meel mariyo shidaalkii baa lagu qaaliyoobay litirka toban kuma maraya dhoweeya qof waxaan ku qaadaa labada kilomitr toban kuna shilin bal ma isbixinaysaa meesha waxaan sumayna garamay inoo ganacsata waxaan loo yeeshay si ganacsato iyo waxoogay siyaasiina ayaa heshiis ku ah wax walba inay qaaliyoobaan sixir barar kumaan ku marayo dibilaab shan kun buu shidaalku ahaan jiray toban buu lagu maraya miciishadii baa ka diran biyii baa ka diran oo 80 kun lagu maraya biyihii lacabbaye lagu noolaanayay halkan waxaan fariin uga dirayaa maxay eeday madaxweynaha jamhuuriya soomaaliland muuse biixi cabdi waxaan leeyahay horta madaxweyne in danta la eegi waayo bulshada waxay caddaynaysaa dee malaha codaaldo haya dadweynaha ama shicibka ku dhaqan magaalada hargeysa madaxweynaha markaa waxaan leeyahay madaxweyne shidaalka horta waxa weeye lixaadka u weyn ee bulshadu ku kala socoto weeyaan ma fahantay marka madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne shidaalka ha laga hadlo ama guddi ha la sameeyo kaalmaha gaarka haysa mar walba kaalinba nooc bay siinaysaa haddii macaa la jabiyo kaalin waliba nooc bay siinaysaa markaa waxaan leeyahay madaxweyne arrinkaa isaga ha fudaysanina rabiilaa axmed diiriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa